munaasabadan abaalmarinta lagu gudoonsiinayay ardada dhameystay koorsada warbaahinta ayaa waxa ka soo qayb galay qaar kamida jaaliyadda Soomaalida London waalidiinta ardada iyo marti ka socotay golaha deegaanka degmada Paaneed kadib markii ay duruusta dhameysteen ayaa waxa ay tijaabadooda ugu horeysa ay ka dhigeen inay raad raacaan taariikhdii Soomaalidii ugu horeysay ee dalkan Britain soo gaadhay laga soo bilaabo sanadihii 1800 ilaa kuwii dambe oo magan galiyo doonka ahaa iyana soo gaaray horaantii 1992 kadib markii dalka uu burburay hadaba ardadan ayaa waxa ay film documentary ka soo sameeyeen magaalada caanka ah ee Cardiff isla markaana ah halkii ugu horeysay ee badmaaxiinta Soomaalidu ay soo cagadigteen Somalis have been in the UK for more than 100 years The first Somali immigrants were seamen and merchants who settled in port cities shortly after the opening of the Suez Canal in 1869. This was in Cardiff, Liverpool and London. Waxaan la kulmay afar kamida gabdhihii hawshaasi ku dhaqaaqay iyagoo iga waramaya sida ay uga fakireen baadi goobka taariikhdaasi. We are four of the people that participated to make this documentary. My name is Zakia Ali and the people that helped us make this documentary one of them were the Playback Theatre and they helped us by acting by using our acting skills. My name's Asia and I'm also one of the people who did this documentary. And from doing this, we learn our culture. We also learn how to do lots of different skills and qualities, and we enjoyed it very much. We also went to Cardiff, which is Cardiff, Wales. And we went to a museum, which showed us more about our Somalian history and how Somalian seamen came to the UK. Kadib waxaan ayaan ah mikrofoonka la dhaxmaray qaar kamida martidii ka soo qayb gashay janib iyo Soomaaliba. Xafladan runtii sida fiican loo soo abaabulay waxay muujisay inay jiraan dhalinyar haddii la tababaro oo si fiican loo tababaro rag iyo dumar baadiyihiin wiil iyo gabdho baadiyihiin inay soo saari karaan media oo runtii qiimo weyn ugu fadhiisan karta ummadda Soomaaliyeed iyo media Soomaaliba xafladan waxaan u arkaa mid aad iyo aad u wanaagsan si heer sare ah loo soo agaasimay waxayna ina gelinaysaa rajo markaan aragno caruur Soomaaliyeed oo is soo abaabulay oo arinta maanta aan arkayna sameeyay oo dhaqankii soo bandhigay waxayna gelinaysaa rajo weyn sida arta xafladda caawirintii waa xaflad aan ku xuseyno wax qabadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabteen dad badan oo Soomaali ah waxay mar walba ka sheekeeyaan waxyaabaha xunxun ama waxyaabaha negative ah ay ka sheekeeyaan dhalinyarada waxay sameeyaan laakiin maanta waxaan tusaynaa Soomaalidu waxaan tusaynaa wax qabadkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabteen ashiifka sameeyeen waa project ah iyaga project-kan iska leh ayaga soo dhaamiyay fikradda cagtooda ka timid ayagana soo dhameeyay I think it was a fantastic celebration of your young people and their achievements and of your community. It's been really fantastic. I've learned an enormous amount about your heritage. I didn't know anything about the Cardiff community, but I do now. I really enjoyed the event. It's important we recognise the achievement of the young people who have done a very good job looking at their own heritage because they're also Somali and they're equally important. Ardadan ayaa waxa ay tageen magaalada Cardiff oo runtii ah magaalo taariikhi ah oo Soomaalidu ugu horeysay ee dalka Britain timaadana halkaas ay ku soo degeen. Si kastaba ha ahaatee ardada halkan abaalmarinta lagu gudoonsiiyay ayaa waxa ay sameeyeen taariikh dhab ah oo ay kaga turjumayaan dadka Soomaalida ee dalka Britain sida ay ku soo gaareen. Ibrahim Umar Baafe, Wararka Universal, Bravane Center.